labadii midna ma dhicin waxaan arkaynaa heerkii kartoonta lagu soo qaaday niyaala labada gole dhexdoodii baan arkaynaa waxaan sameeyay arintan shaqadoonkayaga ayaa sameeyay arin goluhu raali ka yeen maaha arin aan ugu goleyno maaha waxaan u leenahay taas waxay dhaawacaysaa wada shaqayntii labada gole waxaana ahayd heerka rusiisaba heer xasaasiya waxay ahayd in golaha 28-ka xubnood la horkeeno oo ay rayigooda saliimka iska weydiiyaan iyagoo eegaya danta qaranka markaa shirgudoonkayagu waxa way ahayd dhibaano annagu aanu dooranay oo ka dhignay guddoomiyaal ka dhiganay weeyaan xaq uma laha waxaanaan ogeyn inay gudbiyaan oay toronkana sameeyaan arrintaas markaa waxa weeyaan waan cadaan lahaa ilbanaan dadu golaha waxaanu iskaga noqon doonaa kalaan isaan qoraynaa asalaamu calaykum arrinta aad ku eegaysay shirgudoonkiina maxaa uu shirgudoonkiina u cuskaday inuu golahan kale ku celiyo oo golihii labaad u yimaada oo inta sidaa maxaa ku yidhaahdaa ayadan la kala bixin oo loo keenin maxaa ku yidhaahdaa ee lasoo hordhigin mudanayaashii aan lasoo hordhigin oo aan haba yaraatee aan la taabsiin inta wiig la haysto isagoo dib uu loogu celiyo halkuu ka yimi waa maalintii koowaad ay dhacdo haddii uu xeer golaha ka soo baxa koowaad oo ka labaad u yimaado ama xeerka golo kastaba ka soo baxa uu maxaanku yidhaahdaayey ka kale markuu tago ayadaan laga wada hadlin oo wax ka beddel lagu samayn oo kaabis lagu samayn oo aan sidiisa lagu qaadan sidaasoo kale inta halkii la soo dhigay laga celiyo waa tii koowaad ayadaan golihii inaan la ogeysiin oo shaqaale la ogeysiin horta waa tii koowaada dalka ka dhacday waana dembi weyn sidaa ay u muuqanayso oo ay galeen golaha guurtigi shirgudoonku ay galeen arrinkii wada tashiga ahaa ee laga wada tashan jiray ayadaan laga wada tashan ayaa sidaa la yeelay waa dumis qaranka la duminayo oo dadka laysku dilayo oo maxaanku yidhaahdaa ee halkii hadduu xitaa qalad yahay laga wada hadli lahaa ee laysla arki lahaa ayaa mar keliya ayadaan laga wada hadlin oo golihii ka doodin halkii laga celiyay markaa waxaanu aragnaa wax aan dalka caado u ahay oo caado cusuba oo isku dil ah oo aan wanaag faraynin dadka ee xumaan faray xeerkaa isagaa dalka oo dhammi wuu ka soo hadlay guurtuduu la soo hadlayay dalku waa dad dadku waa dad nabad doonaya waa dad wada hadal iyo maxaanku yidhaa waxay sujii ku soo shaqaynayay 30 sannadood ee somalilan jirtay nimankaas maanta shirgudoonkii dalka waxay ka galeen dembi culus dembi culus bay ka galeen ka galo ahaana waanu iska arkayna dalkana dalka dalku nabad buu ku soo caana maaray nabaddii hala wado oo hala ilaaliyo nabadda nabadda hala ilaaliyo kuwaasina wixii ay qaladka galeen dee waajibkooda laga mari doonohaddii shirgudoonkiini sidaa sameeyey tallaabadaa qaadaysaan maxay tahay koluha waa ka shiraya arrinkaa arrinkaas waxyeelada ku ah somalilan xeerkani ma aha xeer cid u danayni somalilan iyo ummadda ku nool dalku u danaynay iyo dadka waxaanu aragnaa inay qaab kale mareen qaab kale oo dalku ku dumo ay u mareen marka waanu ka shiraynaa waa ka arkaynaa muslimkuna waa arkaysa
شرعية عطبة ضد الديمقراطية ضلوا خلاصية. بل هي ضلوا حوكي حبطت الوكيل. وحبل الويدين حل معنا. وحبل لما ويدين. كوني لما ويدين. أيوب ساكن يضل أكثر من بعد وأركي سيبا. إذا لم يضلوا أنا وصحافة. ويبيوك الدولة يبان تقولوا. كوني إيمو ثار معركة. إيمو ثار حلو شيء هنا. أنا أريد أن ألقبين. إلى أنا وقولت شرين إلى أنا وقولي ويقول حسن ما بقولي قول حسن ما بقولي كولي إن صاحب نجا ويقول شرع أبوك جسوق هذا شرع كجسوق بينه شرع أبوك جسوق بينه هذه أنا شرع إجينا سلعة قوان سلعين تحسب الله سواء قال سعد بن سكيني عد كم خصوب حوين وذوقي هل أنت بعد تهاجم حوية وحوي امك هاتي باركي انت انا قد يديه وا توقف البو في السحايا بقى في السايب يعني مو صعب وانا وي في السحايا انا بقرا هي حالته هلك كنت باي دونت تو وانا وانا سدا هذا ما شاء الله توفيق هلا بدل انا كده كده كيف ريكس ريكس طيب بس اروح بقى يا طب لا هنا هنا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد هلكم واحد لقى حضني يا حير كاتب سديس عارفين كرتون كل سدي كرتون كل ده عيد سدي كرتون كل واسو كرتون ده عيد بس ولا بورت بكرتون كل سدي انت كرتون كل سدي هلكم صار لتين واركي سير كل واسو مركا حير كاس ولا حلو سوق بي een golaha wakiiladu maanta wuxuu xidhan yahay 13 wuxuu xidhanayna waa xeerka uu furmay een waxa weeye 64 mudane ayaa horta xeerka aniga nagu soo gaaray golaha wala weynaan mu soo gaaray shirkadonka waxa loo gudbiyay dacwad ay ku qoran yihiin 64 mudane oo ka tirsan golaha wakiiladu een golahaasi 13 wuxuu xidhan yahay xeerka soo haa waana ku kala tabeen wada shaqayntoodina way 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 aan maxaa ku dhahaa waa taade imka ay ku dhameysteen ana wali wali fiiri aan tacwad baan loo gudbiyay shirkadonka tacwadaas oo xeerkaas inaanu sifihii uu soo mari jiray aanu soo marina ayaa shirkadonkayga loo gudbiyay aan marka iyagu anaga waxba nama soo gaarsiina dee ku fikireenay tacwadiina eegeenay arkeen inay garanaysaa tacwadaas ay iyaga macquul waatay macquul waa arkeen iyaguna anaga soo gaarsiin shirkadonku waxay dhameysanayeen labada golaha dhameystaan ma labada shirkadon shirkadonkaygu wuxuu soo gudbiyo si sharci ah buu soo gudbiyo wuxuu dhigay aan soo waafajiyay sharci ah shirkadonka ya bahal kiyo karton la sidin baan arko dadka oo dhamaad arkay marka xilli baan halkan waxa xogayaha sidii iyo wakiilada sidii xogayaha wakiilada sidii halkan dhigo halkan geliyay badii sababta golaha wakiiladu soo celiyay marka waxay tahay dhahay hadal ka dhamay waa hadal ka dhamay sababta soo celiyay waxa